gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay hareere fadhiyaan gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa raaligelin siiyay shirkadda Daabshiil oo gudida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ku eedeeyeen dhawaan warbixin ay soo saareen in madmadow ku jiro qaabka uu iibsatay laynka Blaiska ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: "Annaga idin yeernay, waxaan idin ku yeernay waxa weeye shirkadda Daabshiil ee wadaniga waxay cabashada noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda in dhaweyd ku jirtay leenka booliiska oo laga iibiyey Daabshiil. Markii cabashadii loo soo gudbiyey, waxaan u yeernay wixii waraaqay documentski Daabshiil waa noo keeneen, annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey shirkadda Daabshiil dhul cabirki dhul leenka booliiska oo lagu dhisay laga siiyey 972,000 dollar. Waxay noo keeneen inay shirkadda Barako oo dhismaha jeelka burco la yidhi waxaad siisaan 777 dollar, 350 dadkii deganaa in laga helo leyka. Markii documentskii aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Daabshiil jeelka Barako qoladii dhisa shirkadda ay ku wareejiyeen 577 dollar. Waraaqii cadeynaya rasiidadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay 350,000 dollar oo lagu yiraha lagu rabanaa dadkii qaatay iyo saaxiibadoodiina way keeneen. Marka waxaan ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadi inay ka raacday. Marka waxaan doonayaa inaan saxno golaha tijidoonka iyo tijidiga inaan la soo eegno arrinkaas Daabshiil si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Cabashadeedi halkay ku dhammaatay, halkay ku dhammaatay waxa weeye waxay la socotaa leenka booliiska. Marka 577 baa Daabshiil lagu heshiiyey inuu siiyo, wayna siiyeen. Waraaqdii ay Daabshiil ay u caddeeyeenna waa taa, inay qaateen 577,000. annagu cabashadoodii intaas la soo gaadhay, waxaan idinku yeelay inaanu saxiitaan sameyno arrintii Daabshiil sidaasay ku soo aqooday waa dhammaatay. Balse wararkan khilaafsan ee ay soo kala saareen gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudida dabagalka hantida qaranka ee Soomaaliland ayaa la garanaynin halka ay ku dabay doonto. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.